horta waxaan idin sheegayaa habeen dhaweyd, habeenka dhaweyd waa aniga iska caraysnaa, aad baan u caraysnaa runtii. Waxa weeye waa iga caraysiyana wax kale ma ahayn, warbixin layga duubay oo waqtigaas ka hor layga duubay oo Dalsan TV intay yimaadeen ay iga duubeen oo maaragtay iga codsadeen ayaa warbixintii xoogaa waxaan ka dareemay inay wax ku jiraan. Anigu markaan si baan u arkay, iyagana markii aan wada hadalnay oo ismaaragtay iska warwaaqsannay oo runtii way soo waceen, isla maalintii dambe ay soo waceen oo ayla soo xiriireen. Jasaakum allahu khayran jasaa. Walaalahay waxayna iga qanciyeen inaysan wax haba yaraatee ka wadin maaragtay xumaan ah. Weliba ninka idla la yiraahda ay soo wacay, dhallinyarada ah oo maaragtay barnaamijka iga duubay. Marka idle runtii waa qanciyey, wuxuu yidhi walaal anigu horta kama aana wadin wax ma garanaysa ayay xumaana. Waxaan dadka oon tusaynay keliya in aad shalay halkaa ku jirtay, maantana aad halkaa joogto. Anigana waxaan ku yidhi nimayahow sidaa inaad samaysaan ma aysan ahayn, oo dee inaad heesaha soo gelisaan ma aysan ahayn. Wax heesahan waa ka baxay, waan iskaga tegey. Dib dambeeto hees inaad dhagahaygu maqlaan maba doonayo. Waxaan doonayaa inay dhagahaygu maqlaan qur-aan iyo xadiis iyo maaragtay waxaan ku jiro iyo barwaaqadan ku jiro, wax kale oo ay dhagahaygu u baahan yihiin haba yaraatee, iyo hees dambe waaba ka yaqyaqsanayaaba. Ilaahay baa subxaanahu watacaalaa iga madoobayey. Rabbi subxaanahu watacaalaa, yaa man yuriidu allaahu bihi khayran yufiqhu fi diin. Ilaahay qofku doonayo rabbi subxaanahu watacaalaa diintiisa ayuu ka waafajiyaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, ilaahay baan mahadaa iska leh subxaanahu watacaalaa imankan siiyey. Marka walaalayaal, marka iyagu waxay dhaheen saasa ii qanciyeen, runtii annaga waxaan u arkay dee in booga lasoo dhaya ma garanaysaa, aan wax kaleeto wixii ma garanaysaa lasoo qufayo, xaalad kale la gelayo, waxay ila noqotay wax kale ila noqotay. Waayo runtii raalli kama aanan ma garanaysaa ahayn in hees lasoo daayo, oo waayo heesku waa dee waxaanu iska daynay oo faraha ka qaadnay. Marka waxaa isu kay qaban weyday dee ninkii hees buu fasaxaya iyo hawshii waa joojiyey, waa isu kay qaban weyday walaalayaal. Marka in wey waxa weeyaan iyagu dhinaca wanaagay ka rabeen oo waxay ka rabeen sidaas ma garanaysaa ay sheegeen inay wax yar ka soo qaataan oo maaragtay yidhaahdaan ninkaas saasuu ahaan jiray. Almuhim waa iscafinay walaalahay, wax walbaba ma garanaysaa waa ka wada hadalay oo jiray, waana iska qancinay. Waxa weeyaan anigana de habeenka dhaweyd de kolleyba waa anigii idin idhi iga gaarsiiya dadkaas. Marka idinkuna walaalayaal waad mahadsan tihiin. Waxaan idin sheegayaa inaanu hadda dad walaalaan nahay oo maaragtay aan iscafinay. Waxay kaloo ii sheegeen walaalahay in ay qoftii la odhan jiray iyadana, waxaan halkan hambalyo uga diraa iyadana, walaashay ilaahay subxaanahu watacaala kasoo hanuuniyey hawshii ay ku jirtay oo ahayd Xamdi Kuwin. Xamdi Kuwin, fanaanadii Xamdi Kuwin. Xamdi Kuwin dadkii berigii aan Hargeysa tegay igu soo dhaweeyey bay ka mid ahayd. Runtii waa gabar walaashaya Xamdi. Waxaanu rajaynayaa insha allahu tacaalaa iyadoo dhallinyaro ah oo gabar ah inay insha allahu tacaala ay hawshaa iskaga baxday, ilaahay dartiisna ay uga baxday, cid ka saartay iyo cid maaragtay hawshaa aanay shaqo macnaha ku lahayn, laakiin iyadu ay iskaratay oo iskaratay wax kanu inay adduunya tahay oo laga tegayo. Ilaahayna wuu jecel yahay subxaanahu watacaala addoonku markuu shaab yahay oo dhallinyaro yahay oo maaragtay waqtigu cibaadaysan karayo, waqtigu wax qabsan karayo, inuu waqtigaa usoo noqdo. Goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen way ka fiican tahay waqtigaas. Waayo walaalayaal, qofku waa bini aadam, wa kullu ibni aadam khataa wa khayru khataa altawaabu. Ibni aadamkao dhan wuu qaldamaya, laakiin waxa waaye waxaa ugu fiican qofka ka soo noqda khaladkiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu yidhi. Marka walaalayaal, waxa weeye innagoo dhan baa qaladna ka dhacaya, innagoo dhan baa qalad gelayna, gafaaf baynu gelaynaa, gafaaf joogaynu nahay.
wax ma garanaysaa haba yaraatee dhammaystiran ma jiraan laakiin kafafkaynu galayna inagu haddaynu nahay dadkii walaalayaal ee hawshaa ku jiray inagu cidna ma dari jirin waxyaaba mase cidnana ma inaan dhici jirin waxyaaba dembiyo kalena ma inaan geli jirin laakiin walaalayaal waxaynu u darayn nafteennaynu u darayn nafteennana waa u darayn ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ina ka reebay baynu diidnay ya rabbi baynu ku caasanay halkaasaynu caasi kaga jirnay laakiin wax ma garanaysaa kale oo aynu samaynaynay ma jirto qofku marka walaalayaal hadduu iskarto oo hawshaa ka soo baxo oo waqtigaa maaragtay isdaba qabto wax ka fiican walaalayaal ma jiro ilaahayna wuu jecelyahay qofka toobad keena watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun buu yihi rabbi subxaanahu watacaala lacallakum tuflixuun ya ilaahay uu soo noqda ya waad liibaanaysaan rabbigiina usoo noqda dhammaantiin rabbigiina usoo noqda waad liibaanaysaan innagoo dhan maaragtay liibaantu waxayba ku jirtaaba inaad rabbigaaga usoo noqoto oo waqtigaad isqabato adiga waxa weeye jaanis baad haysataa waqti baad ku jirtaa marka walaashay xamdi ku weyn aada iyo aada baan ugu hambaldhayeynayaa walaashay aada iyo aada baan maaragtay ugu boorinayaa ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe ilaahayba waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe kugu celin ya sanadka waxaan tegi doonaa haddii ilaahay i gaarsiiyo waqtigaas wadka igu sugo rabadaankana waa tegi doonaa meeshii barakaysnayd oo kaaga soo ducayn doonaa xajkana sanadka waa soo xajeeya xajkii weynaana waxaan xajin doonaa insha allahu tacaala marka walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa mar walba khayr barwaaqo iyo bashbash intaad dhallinyarada tihiin kulligiin ka faa'iidaysta anigu walaalayaal nin dhallinyara oo naftiisa sida kaleto waa isaga fiicnaan jiray laakiin bahalahaas iyo mikrofoonka inaan qaato baa ciladaydu ahayd qof walba cilad buu leeyahay balwada in badan iskuma aana fiicnaan jirin balwadaha kaleto iyo waxyaabaha kale laakiin hawshaydu halkaasay ahayd halkiina waa ilaahay waa iga soo afjaray subxaanahu watacaala barwaaquna igama horreyn markii aan tegay xaramka wallaahina beedin sheegin barwaaqo igama aysan horreyn markaan xaramka tagay xaramka ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu geeyo baa garan kara nimcada iyo barwaaqada taalla biyaha samsamka markaad cabto oo aada ducaysato oo aada rabbigaaga barido oo aada maaragta halkaas 24 saacad ilaahay baryayso rabbi waa kafuuru raxiim adcuunii buu yidhi astajib lakum rabbi yaa rabbi baa saa ina yidhi adcuunii astajib lakum war i barya aanin ka ajiibi markaasaynu wax kale baryaynaa adduunyo kaleynu baryaynaa addoomaynu baryaynaa masaakiinoo waxba inoo qaban karin rabbi oo wax walba ina siinaya oo ina abuurtay oo waxa weeye hawl kastaba ma garanaysaa isagu baynu ka caga jeedaynaa marka walaalayaal insha allahu tacaala rabbi waa qan wax ku culusina ma jiraan rabbi wallaahi wax ku culusi maba jiraanba wax walba haddaad niyad la timaado khaalisa ilaahay subxaanahu watacaala niyadaadii buu og yahay waxaa ku jira wax walba buu kuu sakhiraya ya marka walaalayaal anigu intii baan maaragtay ku jiraa wallaahi been maydin sheegayo nimcada iyo barwaaqada aan ku jiro ya anuun baa dareemi karaa ya waayo xanuunku markaad hanuunsan tahay oo hanuun intuu ilaahay ku siiyo subxaanahu watacaala uu kugu daro deganaansho sakiino baa dareemaysaa waa sakiino baa dareemaysaa ma garanaysa marka alxamdulilah walaalayaal idinkana ilaahay maaragtay haydin sharfo waa ii soo ducaysaan intaa waa ii soo ducaynaysaan ducadeenna ayaan maaragtay wax badan ku helay wax badan waayo waxaa idinku jira dad wanaagsan oo badan oo badan oo qalbi wanaagsan oo laga yaabo habeenkii inay salaadaha u kacayaan laga yaabo inay maaragtay naga fiican yihiin 100 jeer marka alxamdulilah rabbilcaalamiin walaalayaal jasaakum allahu khayran jasaa oo allah idin sharfo oo allah idin karaamayo anigu intaasaan maaragtay idin oranaya walaalayaal walaasheenna u ducaya walaalayaal oo usoo ducaya in maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala uusan ku celin
walaalaha kalena waxaan u rajaynayaa inay iyaguna ka soo baxaan oo inta goorgoor tahay inay iskaga baxaan. Waxaa kani waa laga 24 saac walaal, haddaad intaad duubto, haddaad youtube ka buuxiso oo ka buuxiso qurun iyo fuwaxish iyo balaayo, berri baad ka dhimanaysaa. Dhibat haye, youtubekii waad buuxisay, balaayaad ka buuxisay, adigana waa lagaa kaxayo, dhibat. Marka walaalayaal, waxaa fiican inaad ka toobad keentaan oo iska daysaan oo go-aan ka qaadataan hal mar. Waxa kan waxaa ma garanaysaa adigay dani kugu jirtaa inaad toobad keento, toobadu aday dani kugu jirtaa, waayo lafahaaga masaakiinka ah oo adigu ma xamili karto naar, naar baa ka badbaadaysaa, ilaahay caradiisa ka badbaadaysaa subxaana wa tacaala. Laakiin hadduu ilaahay kuu caraysan yahay oo rabbi aad hadhowdii hor tagto, waxaad rabbi la hortegaysaa. Ilaahu wuxuu ku dhahayaa jaaniskii iyo waqtigii aan ku siiyey iyo xaaladii aan ku siiyey, maxaad ku samaysay baa lagu dhahayaa. Marka aadna waxaa la soo istaagaysaa, anigu meel heblaayaan show ku tumay, meel heblaayaan sidaa yeelay, waa heesaayey, magarafoonaan haystay, halkaasaan samaynaayey baa la soo istaagaysaa. Marka kaafiyo kale dheeri weyn. Marka walaalayaal, ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay dhammaanteenba nagu sugo khayrka iyo wanaagga ilaahay subxaanahu watacaala. Waana ka rajaynayaa marka insha allahu isoo duceeya. Anu hadda iska seexanaya oo arday baan iska ahay, wax badan kuma jirayo, keliya inaan gabadhaas u hambaryayo. Walaalahayna aan idin sheego inaanu iscafinay bay ahayd keliya, walaalahay inaanu iscafinay dareer dalsan oo maaragtay haddar aanu xaaladda heshiisnahay. Intaasaan rabay walaalayaal inaan idin sheego. Dee wixii insha allahu aan soo geli doonaa marmar maaragtay haddii la yidhaahdo waxwa is oran doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaanteen inuu khayrka iyo wanaagga inuku sugo. Qofkii insha allahu buka ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo. Qof walba waxa uu tabanayo ilaahay baa maaragtay siin kara, ilaahay baana ka kaafin kara. Qof walba waxbuu tabanaya, qof baa caruur raba, qof baa lacag raba, qof baa adduunyo kale raba, qof baa in noo naxariisto raba, qof baa caafimaad raba, qof walba meel buu rabaa. Waxa uu qof walbaba rabo ilaahay walaalayaal haydin siiyo, ilaahayna haydin sharfo, haydin karaameeyo. Aniguna insha allahu nin meeshaasi aan gaaray waa arrin cajiiba weeye oo ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadeeda iska leh. Midna ha cabsanin oo ballan, ballanta ibni aadamka lala galo waxaa ka weyn ballanta aad rabbigaaga la gasho. Anigu waxaan idinla sheegayaa ballan cad baan rabbi la galay subxaanahu watacaala, ballan cad baan la galay ilaahay subxaanahu watacaala inaan mar dambeeto inaan ka noqon. Meeshaan ku galayna waad garanaysaan waa xaramka, waa meeshii barakaysnayd wey. Ballantaas ballan laga bixi karo maaha, waa ballan haddaad ka baxdo aad adduunyada intaad joogto iyo aakhiraba aadan liibaanayn, weligaa liibaani mayso. Yaa marka ilaahayba subxaanahu watacaala igama saaro. Yaa marka walaalayaal, aad iyo aad walaalkii Barkhad Jaamac Batoon, Barkhad, Barkhad walaal waa ku salaamay. Ninkaas Barkhad baa la yidhaahdaa. Barkhad waa nin cajiiba, nin la heli karo maaha Barkhad. Barkhad waa nin saaxiibkay oo reer Hargeysa ah, waa ninkii markii ugu horreysay iskaaya baray aniga iyo Sheikh Barbaraw. Maalintii ugu horreysay xaramka isku aragnay waa ninkii si gaara isu kaaya baray Sheikh Barbaraw. Ilaahay Sheikh Barbaraw ha xafido adduun iyo aakhiraba, waayo wax fiican meel fiican buu isoo tilmaamay. Meeshii baan joogaa, weli baan ku sugnahay, ilaahay baa igu sugay. Marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa, ilaahay waxaan ka rajaynayaa. Markiska haddaan idinka waramo walaalayaal, markisku waa meesha aad aragteen oo aad TV-ga ka aragteen, waa meel cajiiba oo ilaahay subxaanahu watacaala doortay. Dhibaato ilaahay nama tusin, xaalad baana ku jiraa barwaaqo ah. Meeshaasi dhaxalkii nebiga ayaala sallallahu calayhi wasalam, dhaxalkii nebiga baa lagu qaybsanayaa. Duhur cad waa la kala boobayaa, saasaa loo kala hoshiyaa. Xadiiska yeeraya
aayadda hebel ii mari taa iigu celi xadiiskaas meeshaas meeshaa iskaal baa igaga jira meeshaas sidaas weeye xaaladaas sidaas weeye waad yaabaysaan waa meel sidaa lagu jiro wallaahi inaan been sheegay dadka yurub ka yimaada dadka ameerika ka yimaada dadka meel kasta diyaasbora nagaga badan waa ciiddaas waa diyaasbor dalkoodii bay joogaan way yimaadaan waxbay bartaan salaadihii baa laga saxaa cilmigii kale ducooyinkii bay bartaan wax walba qofku isagoo toosan toosan oo diintiisii maaragtay aanay kaga jirin waxaba yaraatay ma garanaysaa madmadow ah yaa wax walba qofku waa baranaya illay maogtahay cibaadada ilaahay subxaanahu watacaalaa qaabkaad u caabudu lahayd waajib bay kugu tahay inaad barato haddaadanba oqon kawa dad baa jira lacag iska haysta oo adduunyo iska haysta oo wax walba haysta laakiin qaabkay ilaahay subxaanahu watacaalaa rabbigii abuurtay ay u caabudi lahaayeen maba yaqaaniin marka walaalayaal markisku waa meel noocaasa walaalayaal markisku waa meel barakaysan ilaahay subxaanahu watacaalaana ha loo barakeeyo sheekhyada iyaduna mashaayikhda iyaduna aad bay noogu dadaalaan oo maaragtay meesha haba yaraatee janis 24 saac waxaan ku jiraa inaan mid baan ku jiraa ha darsin tu darsin darsin saasaan ku jiraa barwaaqaan ku jiraa xamar iyo meelahaas marmar khamiista iyo baan tagnaaba laga yaabaa ma garanaysa ama jimcayaasha iyo meelahaas baan marmar gaara ama marmaraan soo dukaamaysan laakiin inta kale halkaan fadhina waayo meeshaan wixii adduunyada ugu qaalisanaa baa lagu hayaa oo ah dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam yaa ambiyada culimmadu waa waraatatul ambiya ambiyadana lagama dhaxlin diinaar iyo dirham lagama dhaxlin cilmi baa laga dhaxla wax waxaasoo dhan ka qaalisan oo rabbi subxaanahu watacaala cilmiguna de muxuu ku barayaa rabbi buu ku barayaa yaa rabbi buu ku barayaa marka walaalayaal halkaas nimcadaasaanu ku haysanaa nimco baan ku haysanaa aad yaabaysaan haddaad noo imaan lahaydeen oo na soo gaari lahaydeen waa yaabi lahaydeen barwaaqadan ku jiro yaa haddaad meeshaan nimcadaanu ku haysanno qofku intuu meel taguu fadhi ku dir waxaan xusuustaa dubay baan joogi jirayo waxaan xusuustaa annagoo meel intaanu fadhiisanno fadhi ku dir dhale maanta dhan maalaa yacni baan joognaa meel siisad baa lagu cabaayaa meel bahalkii baa lagu samaynayaa ama kalaab baa laga yaabaa inaad tagto qof baad maalmo kuu imaanaya wuxuu ku leeyahay kalaab kalaab filan baynu tagnaa maya kalaab filan baynu tegaynaa kalaabkaasaa tegaysaan caawa dhan bambambam madaxaa baa ku xanuunaya adigoo madaxu ku xanuunaayo baad ka imaanaysa ma garta haddiiba habeenkaas kaleeto aadan cabdidhaanto cabdidhaanto soo dhow walaal cabdidhaanto cabdidhaanto adiguna dee walaal hawsha iska daayo ilaahay ka boqo ka toobad keen hawsha yaa cabdidhaanto magaaladaad joogtaa xamar waa kula joogaa dhaantada jooji ilaahay ka baqsaa waa la dhimanayaa adduunyadan waa laga tegayaa cabdidhaanto weligaa iyo allaha dhaanto ku jiri mayso wallaahi billaahi inaadan dhaanto ku jirin kowdhe ee khayrkan kula jecla walaal ii imow wallaahi ii imow meeshaan joogo waa taqaanaa gaari baa soo kaxaysan kartaa amba gaari baan watay oo meel kasta ku imaanaya xataa maalin ima aadan jeedin adigu waxaan kugu arkay madaxtooyada dhinaceeda gaari baan waatay anna gaari baan watay kow marka waxaanba ka baqay inay tiraahdo inaad ma garanaysaa marka saaxiib ii imow ilaah baan kugu dhaariyay ii imow cabdidhaantow oo meeshaan joogo waad garanaysaa ii imow halkaa igu imow wanaa kugu soo dhoweynaya oo kaalay diintaada baro oo iska daa ma garanaysaa waxaan iyo qurunkan iyo maaragtay dhaantooyinkan iyo balaayadan iyo hawshaas ma garanaysaa iyadaa oon isla garanayn waxaasoo dhan ka bax ilaahay darteen uga bax dhallinyaraa tahay waa shaqaysan kartaa wax kalaa ilaahay kugu bedeli karaa ma garatay wax ka fiican baad heli kartaa oo ilaahay ku siin karaa yaa wallaahi buusan ilaahay kuu hoojinayn yaa waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayursuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allaahi fahuwa xasbu qofkii ilaahay tala saarsada isagaa ku filan ma garatay meel aadan ka filaynna wallaahi wuu ka irsaaqaya kowdhe marka cabdidhaantow kaalay oo khayrkan wallaahi kula jeclahay oo walaalkay baa tahay oo nin dhallinyaraa oo saaxiibkay baa tahay yaa oo dadkaasaa markhaanti ka ah inaan khayrkaa kula jeclahay
dadkaasu intaa way ducaynayaan oo khayrkaasi ay la jecelyihin yaa dadkuba dhammaan khayrkay wada jecelyihin maasha allah ilaahay haydin sharfo oo haydin karaamiyo inta khayrka jecel ilaahay waxaan ka baryayaa hadda muhiimaddeennu waa inaanu janno galo horta qof walba oo ina ka mid ah jannuu rabaa inaynu adduunyadan intaynu ka tagno maanta aynu janno tagno yaa alla muxuu yidhi subxaana wasawajnaahu bixuluciin kaamhaali lulu'i lmaknuun jasaa'an bima kaanuu yacalmanuun yaa waxaasaa lagu siinaya jannada ilaahay wuxuu ku diyaariyey markuu ka hadlaayay xadiiskii sala allahu calayhi wasalam uu nabigu inoo soo wariyey xadiiskii qudsiga ahaa maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat walaa qadara calaa qalbi bashar wuxuu yidhi alle subxaanahu watacaala addoommadayda sharafta leh waxaan u diyaariyey waxaanay ili werigeed arag baan u diyaariyey dhegna waxaanay weligeed maqal ya dheg bini aadamna weligeed kuma soo dhicin qalbi qofka bini aadamkaana weligeed kuma soo dhicin ya ili ma aysan arag dhegna ma aysan maqal qalbiga qofka bini aadamkaana weligii kuma soo dhicin waxaasuu rabbi inoo diyaariyey ya markaasaynu waxaynu leenahay adduunyu halkaasaan tumanayaa oo halkaasaan samaynayaa oo saasaan yeelayaa oo maaragtay 24 saac leelalow baan ku jiraa oo gabdhihii fasahaadinay oo dadkii fasahaadinay oo dalkii fasahaadinay oo inagoo dhan baa fasahaad soconayna noqday subxaana allah imisaynu markaa fasahaadka wadi karaa waqti kooban baynu wadi karaa hadhowdi waxaan is arkaynaa innaga oo odayownay oo ma garanaysaa shabaabnimadii inaka dhammaatay oo xooggii inaka dhammaaday tabartii inaka dhammaatay wax walba inaka dhammaatay kow ballan maasha allah maasha allah cabdiow ballan waay inaad i timaado aad iyo aad thank you saaxiib waad mahadsan tahay waan kaa filayay inaad tahay qof khayrka jecel wallaahi inaad khayrka jeceshahay markhaanti baan kaaga ahay kow marka walaal ii imow wallaahi ii imow meeshaasaan joogaa markiisa sunna ceelasha markaad joogto waxaad ka soo aadaysaa xagga baa ka soo aadaysaa waxaad ka soo aadaysaa dhinaca qorax ka soo baxa markiisa sunna ay tilmaamaa leedahay gaarigaaga adoo socdaa ku imaanaysa ya halkaas baad arkaysaa anigoo ninkii odaga ahaayo halkaa masaajidka masaajidkaas safka hore iska fadhiyo iska cibaadaysanaya khayrkiisaa iskaga jira ma garta wiilal yaryara oo dhallinyaro ah xufaada baanna wada joogaayo maasha allah iyagaa dhahdaa mar walba waa kaas haye ma garta xer marka walaal ilaahay baan kugu dhaariyey waxaana waxa weeye waadna maqashay walaasheen xamdi ku weyn iyadana uhaa way iska ilana soo hadal ila soo xiriir telefoonkayga si gaara kugu qoraya ma garta insha allahu tacaala ila soo xiriir ama hadhowdi luuqaaga isoo dhig telefoonkaaga anaa kusoo wacaya ma garta marka walaal dhammaanteen aynu khayrka isla jeclaano inagoo dhan ma garanta waxaynu nahay dad walaal ah oo ummatul maxameda wax allaale iyo waxaynu khayrka iyo wanaagga qofka walaalka aada la jeclaato oo aada maaragtay ugu yeerto ayaa wax walba kaga fiican yaa hal qof buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo kusoo hanuuna adiga la ajliga baa kaaga khayr badan geela cascas buu yidhi carabtu geela cascas bay jeclay rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka walaalayaal waa inaanu isla jeclaanaa yaa laa yuminu axadukum buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi yaa ma aada rumayn ilaa aada walaalkaa la jeclaato naftaada waxaad jeceshahay adigu naftaada waxaad jeceshahay ilaa aada walaalkaa la jeclaato ma aadan rumayn buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam yaa haddii saxiixa wey marka walaal waxaan idinla jeclahay dhammaantiin inaad khayrka u timaadaan oo khayrka garataan oo maaragtay aada ka faa'iidaysataan oo calaa aqalla qofku ilay waa iswaansadaaye haddiiba xataa sharkaaga laga nabadgalo sharka ilay ummadda ilay inagu ummad baynu sharkayn ku hayna ma gartay marka walaalayaal ilay inagu ummadda soomaaliyeed baynu waxaynu ku haynay baynu shar ku hayn yaa qofkaad fasahaadinayso mid aada soo gelinayso fanka mid miskiin oo aada jar ka tuurayso mid heesahaagii dhegaysanaya mid balaayo samaynaya calaa aqalla waa in laga nabadgalo horta bal sharkaagii in laga nabadgalo oo sharkaagii aada dadka ka xabisto
marka ugu horeysa shar baad waday soo ma sharkii aad sheydaanka kula shaqaynaysay waa inaad horta xargaha u jirtaa marka hore. Marka labaad waa inaad adigu faa'iidaysataayo qof faa'iidaysanaya aad noqota ood faa'iido helaya ya. Marka saddexaadna aad walaalahaa la jeclaataa ugu yeertaa oo tiraada walaalayaal war khayrka u imaada war khayr baan idin haya war khayr baan idin haya. Marka walaal anigu sidii baa taaganahay waxaan u jeeday hadda raggii baasheenoo ka horreeyay waad aragtay cabdidhaantu waxba kama keenin ilaahay baan kugu dhaariyay waad aragtay maalin dhoweyd waxaan u jeeday rag baan u jeeday maalin dhoweyd waxaan arkay ilaahay iyagana waxaan ka rajaynayaa inuu soo hanuuniyo rabbi subxaanahu watacaala hanuun baan la jeclaa. Waxaan arkayay cigaal axmed cali cigaal oo ka tubaya london waxaan arkayay salaad derbi salaad maxamed sharti derbi oo tiyaatarkii lagu wareysanayo wallaahi walaalahay khayrkaan la jeclahay wallaahi khayrkaan la jeclahay waxaan jeclahay inay soo hanuunaan maanta waa 8 jiro ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu hanuuniyo oo wadada toosan u saxdaa baro oo maaragtay ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo hanuuniyo baan ilaahay uga rajaynayaa waana u ducaynayaa waana u ducayn jiray ya. Weli qofku waxa weeye inaad hawshaadii ku adkaysato oo aad ku adkaysato waa laga fiicayay waa inaad ogaataa in adduunyada adigoo jooga adduunyadaa lagu cadaabaya wax kale iska daa wallah qofka adduunyadaa lagu cadaabaya ya. Waman acrad can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati alacma ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala ya. Qofkii dikrigayga ka jeesta rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofkii dikrigayga ka jeesta ya faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati alacma ya. Marka waxa weeye walaalayaal ilaahay intaa ka baqdaa toobad keena oo rabbi u toobad keena maanta jaanis baad haysataane toobad keena walaalayaal oo waxa weeyaan intay waqti aanu idinka dhicin iswaansada oo ka noqda hawsha iyadaa anigu waa ka noqday rabbi baan isu dhiibay mar horean is dhiibay mar hore waa is dhiibay weli hawsheedi baan ku jiraa nimcadeed baan ku jiraa ilaahay ilaahayna maanta bu walaalayaal ha noo siyaadiyo. Marka walaalayaal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ina soo duceeya insha allahu tacaala mar walbaba ducada igu soo kaba waad mahadsantihin walaalayaal aada baad ma garanaysaayey aad idinku mahad celinaya walaalayaal ilaahay dhammaanteen ba hayna fahamsiiyo xaqa subxaanahu watacaala isagaynu maaragtay ina abuurtay isagaynu u noqon doonaa. Marka walaalayaal khayrkaas iyo wanaagkaas ayaan idinla jeclaaday idinkuna maaragtay ila jeclaada saan khayrka idinla jeclahay saasoo kale walaalayaal ila jeclaada hadba marbeen insha allahu asbuuciiba soo geli doonaa khayr baan idin rajeynaya walaalayaal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda arday baan ahay oo iska seexanaya assalaamu calaykum walaalayaal jasaakum allahu khayran jasaa ilaahay maaragtay idinkana aj